سلام الله عليكم داود يال ميل كاستي ودوني ذا كجوكتان ومركلا يو حبين تيني فاقدا دا وحانا داود يال برنامج كينا عن مان تادير دا كوساري دونا قد بحي سبادان واي كمديهين مدحوينا جمهورية دا فدرال كي سوماليا وكوحدا عال شباب اسكو دايين انبا بوروين وقرحيا اي كسو بوحيين اي كولي اكتان ديگان كويسيل عدنك كلاس راكيش او قوصر ريسا عيد مدى فدرال كي سوماليا ايا لغا قد بيه دعوات كوسابسان ان مدحويني يوهري سوماليا مدحوين محمد عبد الله فرماجو اي وليكا مرقاتان سراكيش او قوصر ريسا دالكا سوماليا وعاكلون دا وضيال عن برنامج كينا ديرا دا كوصار دونا دولة ديرا تيريا ايا شاعيسين دقال كاوقويقا او دوان لشاعيين عيد مدي دالكا ريتيريا كوصوغنا اي سوماليا دايكا قيب قاتين تاسيو اي كوتي الماتين ريقال بيتكو اي دانكال هايين اري تاسينا اي بومبونيين وعنا صوب حايا بينين اي بين سي دولة ديرا تيريا اي انكاستو معارد كي دوني اي حيلكا كاقادان مدحوين محمد عبد الله فرماجو اديك سيدين عرما سياسة دين عدنك كلا وحان دا وضيال برنامج كينا كوفا قيدي دونا مقالة دا مقدشو ايا وحاكا سعودا باري تانو حوغنو لغوصو قبقب تيقار كاترسن كوحاها الشباب كاقول استا مقالة دا مقدشو قد بدا سياكو وكالو حيسب بدن ايان دا وضيال برنامج كينا كديرا دا كوساري دونا وحانا انت بدن برنامج كي لفلان قيا صاحب كي قوني صاحب كي فرقو دا ما سنتا وحان كلا وركينا كدير دونا انجرنا دوك او اساقنا لغو حير مراكن قيبتين الدنباء يان كوسو قادن دونا ان شاء الله waxaan kala markaa in hadda ku hormari doonaa horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnay deegaanada Galmudug ayaa shalay waxa la leeyahay gaari waxa gacanta lagu dhigay qaraxyo laga soo bixiyay laba gaari weyn ah oo loogu talagalay asaga iyo wafdigiisa in dhulka lagu daro ugu dambeyntii gaariga ciidamada ee nabadgelyada iyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay ayagoo ka hortagay gaarigaasi waxaana wada laba shakhsi gaarigana gaari waxa lagu sheegay inuu ahaa gaari TM ah gaarigaas oo laga soo bixiyay waxyaabaha qarxa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar ku qaaday ururka Al-Shabaab inay ugu talagaleen inay qarxiyaan asaga iyo dadka la socda iyo madaxweynaha Galmudug iyo dadka la socda dhanba inay dhameeyaan labada shakhsi markaa mid waxa way wadada ayuu tusay oo nin wadada yaqaan ayuu ahaa ninna waa ninka isqarxin rabay labadooda gacanta lagu dhigay magaalada Muqdisho ayaana maanta loo soo dooli doonaa halkaas oo baaritaan dheeraad ah lagu sameyn doono gaarigeena qaraxyaalna magaalada banaankeeda wasiil ayaa la geeyay halkaas oo qaraxyada iyo wixii loo kala dajiyay oo hooshii laga qabtay marka in madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa oo hoggaaminayo markay wasiil way ka sii gudbeen meel kale oo waxay u sii gudbeen deegaanada ayagana marka madaxweynaha Soomaaliya aan cabsi aan waxba ma soo wajihin dadka qaar waxay leeyihiin ba waxas maba ka warqabiyo in qarax la qabtay in kale laakiin waxa loo sheegay in gaari qarax wada la qabtay laba qofna lagu qabtay wuxuu yiraahday labada qof Muqdisho loo gudbiyay intaas ayaan macnaha aan ka haynaa arrinta Xasan Maxamuud shalay qarax lagu qarxin rabay egooniyo dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in saraakiil sarsare oo ciidamada waliba kuwii deegaanada ku sugnaa ay dacwad ka gudbiyeen saraakiisha ugu sarreysa oo ay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wali ka amar qaadanayaan arintan marka inkastoo dawladda Xasan Sheekh lagu dhaliilayo oo la leeyahay wali ma garanaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay xarka farbadan u xidhan yihiin nidaamkii hore ee nabad iyo nolol haddana dacwadaasi ma xilligeedii ku soo gaagtay mise maxaad is leedahay horta Xasan Sheekh Maxamuud asaga asqalday sababtoo ah markii aan xukunka aqbsatid waxaa la baaraa in qaabka dawladnimada uu shaqeyn karto marka Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu xilka qabsaday wixii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynayay dhan hawada ayuu ka saaray wuxuu xidhiidhiyay marka waxa markaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku badbaaday maadaama rejimka Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ka saaray in nabad ayuu helay oo sababtoo ah asaga rag ku xiran oo meesha geystay Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waxa lagu dhaliilaa ayadoo 7 bilood hadda ay sii marayso inuusan kala garan karin ragga u fiican iyo ragga u xun iyo ragga ku hagardaaminaya dowladnimadiisa iyo macnaha weli Xasan Maxamuud aan ka amar qaadanin oo hoostaga madaxweyne hore oo dalka soo maamulay wuu kala garan laaya marka Xasan Maxamuud waa looga fiican yahay xagga aragtida in wuu dadaalkiisana uu gaaban yahay marka la fiiriyo in waxa leeyahay ciidamadii ayuu midmid ula kulmay saraakiisha ciidamada hoggaaminaysay dhamaantood waxa u soo baxday in dagaalka uu hagardaaminayaan ninka ugu horeeyay oo yahay odowaana oo sameeyay xataa isku dir beelaha abgar dhexdooda ka dhacay deegaanka Cadale meel u dhow inuu asaga mas'uulka ahaa si dagaalka loo hagardaamay marka waxa leeyahay odowa iyo biixi in kale yiraahdo in xijaar saddexdaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay hoostagaan wax hadda Xasan Maxamuud mushaar ay ka qaataan moogii xataa amarradu kuma shaqeeyaan 24 saac madaxweynihii hore ay ku xiran yihiin leh marka Xasan Maxamuud asaga goolkaas iska dhaliyay gool siyaasadeed oo daciif ah waliba iska dhaliyay marka dowladnimadana saas ma aha dowladnimadu waxa ku fiican tahay inaad fikirto meesha laga qaninay meesha dowladnimada laga hagardaaminayo inaad fahmi kartaa la rabaa marka Xasan Maxamuud waana iska qosol badan iska farxad badan iska safar badan iska socdaal badan laakiin waxa lagu amaanay halka mid oo lagu amaanay waxay tahay inuu ka go'neeyay inuu Al-Shabaab ka saaro dalka halkaas mid oo lagu amaanay laakiin waxyaabaha kale aragtida fogfog
وكجامعة سيد ورك شجعان محا عبد الله فرماجة كوفي عن مركا إن دولة ده دت كتر سن مدحبيني هو الكحر نادن عيب أي كنت هالدولة ده الصومالي وهذا مدحين عشان محمد وجامي هذا نوح عليه مركا وصول لابتو وحيل الكلاي قاد دونا إن سيد أحد السرقال عم صوش شجعني وجوه رجل أذوا وكحر جاني كلا جنرال بيح يطلع عدم ده لقطة إيه يطلع بوليس كعدم ده الصومالي ده يعني كلا حجار سيد أحد بحيل كلاي الله قاد دونا إن شكل هرن وشكل سوق بتي مركو عدم ده ورستنا وحيل قاد ست توس إن دقال كوهكر دامين دولة قدر وأيضا دقال فربنا كوب بحنا ay waxay soo gaarsiinaysaa in odwa ay rag kale oo la fikirka ah si ay u hagaajiyaan dagaalka dawladda qadar marna diyaar uma aha in la soo afjaro urka alshab waxayna ogolaashay in wadahadal la galo dawladdana lagu soo diro maadaama ayadu ay fangareyso dhaqaale farabadan ay ku bixiso nimankaas la yiraahdo alshab marka dad farabadan ayaa waxay dhalinayaan madaxweyne xasan maxamuud aragtidiisa qaabka ay dawladnimada ku maamulay inuu wax ka bedelo ayaana fiicnaan leh leeyihiin Goliyo aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal waxayna soo socda qodob ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho oo laga ururinayo dhalinyaro fara badan kuwaas oo baaritaan lagu sameyn doono inkastoo la sheegayo in qaar ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ay soo qabqabteen ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Muqdisho haddana daawadayaal waxaan rabnaa bal inaan gooni markala aan ku soo noqdo oo aan wax ka weydiino beeninta ay beenisay dawladda Eritrea oo haatan ku soo hagaajisay xilli kala guura dalka Soomaaliya oo la doonayo ciidamo fara badan oo ku sugan dalkaasi oo gaaraya ila iyo shan kun oo military ah oo qaybaha kala duwan ee military ka kooban in lagu soo celiyo dalka Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in dagaalada ka socday waqooyiga labadii sano ee ugu dambeysay ee haatan is afgaradka laga gaaray deegaanada Tigray in ay ka qayb qaateen ciidamada Soomaaliyeed hadaba arintaasii waxaan mar kale wax ka waydiinay saaxiibkay gooni horta in hadii si loo fiiriyo in wararkaas horta Eritrea way soo bandhigtay in wargeys ka soo baxay dalka Eritrea ayaa ku sheegtay in ciidamada Soomaaliyeed ee 2017 u socday inaysan marnaba ka qayb qaadan dagaalkii Ethiopia in ka dhacay oo Ethiopia dhexdeeda isku dagaashay laakiin waxay dhahayaan waxa dagaalka ay saadaalinayo ama xumeynay xiriirka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya xiriirka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea waxa xumeynay oo aad macnaha ugu dhalinayaan reer galbeedka kuwaas oo ku dadaalaya in aysan isfahan dhexmarin dawladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladda Eritrea marka waxay dhahayaan waxaan weeraradan la sheegay iyo dadkaas ka qayb qaateen wax ka jira malahan ciidamada 5000 ayagoo ay diyaarsan yihiin marka dawladda Soomaaliya ragga hadda madaxda ka maxaa Xashiim Maxamed oo ka mid yahay ayaa lagu aagaas waxay ku eedeynayaan in ciidanka la gatay ama Eritrea ay weerar ka dhigan taasna waxay ka dhigan marin ay u soo maraan maxaa Cabdullaahi Farmaajo sida xilka looga rido taasna way ku guuleysteen laakiin hadda dawladda Eritrea waxay beenisay in marnaba ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalka Eritrea ciidamo tababar ku jira ayay ahaayeen wax ay uga qayb qaateen dagaal loo geeyayna ma jirin marka taas ee reer galbeedka ay ku dhalinayaan dhahan wayna ku guuldareysteen haddana xiriirkeena Soomaaliya anaga waa wanaagsan yahay boqolkiiba boqol laakiin wuxuu dhahay waa dad dulminaya dadka Soomaaliyeed ama dadka wuxuu dhahay Eritrea oo walaalaha ah oo xiriirka soo jireenta ka dhexeeya reer galbeedka aad ay u dulminayaan waana doqonnimo ayuu yiri waxyaabaha ay nagu sameeyeen laakiin hadda waan ka gudubnoolayaa aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal weli qodobka ayaan ku jiraa waxaa dhawaan soo baxay muuqaalo la baahiyay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dawladda Eritrea ka raali gelinayo arrintii ahayd in dawladda Eritrea uu isticmaashay ciidamadii Soomaaliya ee ku sugnaa dalkaasi Eritrea inay ka qayb qaateen dagaalada waqooyiga inkastoo dadka siyaasadda ka faallooda ay ku tilmaamayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in raali gelintiisa ay kala dhiman tahay oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo baahnaa lafdigiisa iyo xisbigiisa inay ka raali geliyaan arrintii ay u isticmaaleen doorashada ee ku aadanayd in waqooyiga dalkaasi Ethiopia ay ka qayb qaateen ciidamada Soomaaliyeed intaas ayaan qodobkaasi kaga gudbaynaa haatana waxaan daawadayaal dib ugu noqon doonaa qodobkeenii oo aan ku soo qaadanay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda baaritaan xoogan waxaan dib u weydiinay saaxiibkeen gooni ciidamada Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada NISA iyo ciidamada booliska NISA gaar ahaan kuwa duufaan ayaa baryaan waxay sameynayaan baaritaan aad u culus baaritaankan waxay ka sameeyeen magaalada Habeenba degmo ayay sameynayeen laakiin waxay ku noqnoqdaan oo ay fard ku gudantaa degmada Hiliwa oo mar walba laga helo qaraxyo iyo dad degan degmada Hiliwa in dhankaas fog ayaa ka xigtaa oo dhanka Balcad ayaa magaalada ka xigtaa marka halkaas oo meelaha qaraxyadii wax ka imaan leeyahay teeda kale baaritaanada mar walba ma gaari jirin laakiin hadda waa la joogtay ilaa dhowr 10 nin ayaa laga soo aruriyay oo laga shakiyay in laga shakiyay in Al-Shabaab ka tirsan yihiin in guriyihiina weli lama wareegin sababtoo waxay u baahan tahay cadeyn guri walba qarax iyo lagu helay qaladaadba
إن دولة على وريج دون تواتي هرلا ده هاي لكن هذا بارتان كي أي لوقا دشان يتوانك أسقف هذا حاله بين ما يعني لقي قبتي دقيقة ده هلوة ميلا بدن وكم ده جوريا أي تارجت أي أحيان وميلها وأحبال الوصول الشاقي مركا إسردون كسومالي آدي وشقينا يعني مروا البنوال أروليا دات كان لقيش كسين على الشباب ما دام على الشباب يكون جبان ده قال ده اسكون ده يعني إن مقالين مقصود سو قالن نفس الدو ده يكون بتباديان مركا لين رفع ربنا لقيش كسين هي أفرت قاركود أيوة حتى الشاقين إن الشباب كسو بحسدين أي حتى قعنت لوجود